sidoo muqdisho joogta waa yar aad joogtay aniga waxaan xasanahay inaan ku soo fariisto oo si aan ku diyo iyo waliba heesti muqdisho marka hore soo dhawo dhowaan waxaad xidigaa geeska oo hore u tirsaneed inkastoo ugu maqalada in xidigaha intaan sifirtood aad jirtay oo heesaysay oo magac laheyd haddana guddoomiyaha iyo xidigaha qaarkood waxay sheegeen in adiga oo yurub geeya ah nimcaan hila fadlan cabdiraxmaan iyo sahalad kooxda idinka saar adiga dareenkaada ka waran iyo arrinkaas soo yeel wallaahi waa su-aal wanaagsan walaalo anigu dareenkayga aad baan usoo dhaweynayaa waxaanan leeyahay kolley hodan cabdiraxmaan iyo nimcaan hila iyo yuusufan adiga anigu xidigaha dhexdooda fanaaniin kuma lahayn hortoodna fanaaniin baanu ahayn dabeedna waan noqonaynaa iyaguna go-aanka ay isla gaadheen guddoomiye xasan dhuxul iyo inta kale xubnaha meesha jirto go-aanka ay isla gaadheen go-aankooda aad baan usoo dhaweynayaa kamanuxdii waxaan leeyahay fanaaniinta aad ka saarteen xidigu waxba idinma noqonayaan shacabka soomaaliyeed ee finkanka khaldan laga dhaadhicinayna weliba gaar ahaan irada reer soomaalilandna anigu fanaanad reer soomaalilan ahay fanaanad afka soomaaliyeed ku heystaan ahay meel walba afka soomaaliyeed lagaga hadlana waan tegayaa muqdisho keligeed ahay meel walba af soomaliyeed lagaga hadla waan tegayaa xidigahana waxaan leeyahay munaafaqada aad shacabka soomaalilan gelinaysaan hidaaya baan leeyahay dabcan xidigaha waxay wataan magacii geeska africa adinka waxaan dhihi karaa fanaaniintii ugu shidnaa oo lagu jeclaa dabcan way ka saareen marka ma waxaa jirta in idinla soo wadaageen mise waxaad maqasheen oo keliya warbaahinta in idinka saareen may waxbana lamay soo wadaagin waxna lamay soo wargelinin laakiin iyagu go-aankii ay waqti xaadirka iyagu gaadheen keli ahaantooda un bay ku dhaqaaqeen wallaahi afarta fanaan ay ka saareen anigu afar ku ahayna waxaan u malaynayaa in aanay ka xumayn fikirka ay soo jeediyeen oo sidaaaa ugu faraxsan yihiin waana soo dhaweynayaa fikirkooda dabcan bulsho soomaaliyeed oo afka soomaaliya inta badan ku hadasha marka ay maqleen in dabcan dareenkoodaay wadaageen baraha bulshada dabcan waa aragtay shacabkaas maxaad leedahay horta shacab kale maaha oo shacabka reer muqdisho maaha waxaa fikirka khaldan ay ka dhaadhicinayaan laakiin iyaga laftirkooda dee qadniyad bay gelinayaan oo kuwa bila aadana waxbay isweydiinayaan reer soomaaliland qof ku midoobay in ay yacnii xumaan un ay ka shaqeeyaan midoobay ha maqlina baan leeyahay shacabka soomaaliland meel walbay joogaan iyo shacabka soomaaliyeed bay joogaan qaar waxay dhahaan waa suurtaraxmada qarniga geeyo hooya ku bixisay mase fanka kugu baxay may fanku igu baxay inta fanaanada aad magacaas maanta ummada soomaaliyeed meel walbay joogta sidaa aa